marka adduunku aqsay in badan waxay haysatay meesha la yiraahdo Ukraine kolba meel bay ka qarxadaa oo la haystay laakiin tan maanta caalamka ugu daran doonaya inaan ka hadlaa waxa weeye xasuuq ka taagan Gaza oo laga aamuskaray qof soo ka aamuskaray saak tirada waxay maraysaa 900 iyo 500 oo dhimashada boqolkiiba 70 caruuriyad warad ka dhintay xalay waxaa la dumay 3 isbitaal ugu waaweynaa Gaza ayaa dadkii ku jira oo dhaawac ciidan dhawaye iyo kii sakaraad ka ugu hayay ayaa loo nacay madfac mid bad ka soo dhacay mid bar ka soo dhacay mid wax soo dhacay xalay waxaa la dilay isku qura oo yuun ku lahaa oo ay ku gabanayaan dumar iyo caruur u badan dhaawac iyo qaar soo cararay ayaa la dumay walaal tan dilay 200 ba xalay lagu dilay madax isbitaal isku ka wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka wuxuu joogay Israa'iil wuxuu joogay sabuuj ninka maanta aad uga wuxuu weynaa ka qabuleeyo wuxuu joogay kama hadlo erigu horeeyo wuxuu waxay ahayd waan garab taaganay Israa'iil maxaa soo baxay waxa ay kaas marka Israa'iil marka tagto bina aadnimada iyo xuquuqul iisaanka ay sharxeen dawladaha waaweyn ee Mareykanka ku hoggaamiyay reer galbeedku ee ahaa inaan baad la dulmay islaam baa inaan ka dhigin baxdo waa laga qaaday xaqiiqda carruurta iyo dawladda u hayreysa ee ay lahayd xuquuqda dumarka aan doonayna kuwa hooyooyinka aan doonayna kuwa carruurta aan doonayna ka gruub rabay kana aan doonayna waxaan aan xuquuqda doonayna xuquuqda hoyimanta ay lahayd hoyimanteerian haloo baada bini'aadmiga ay adduunka u sheegayeen ay naga dhaadhiciyaan ay noo hayaan meelay marka kala leedahay waxaan si daraa dawladda carabta oo dhan oo xoogga dhaqaale iyo xoogga ay leedahay yaabto inta ay ka hadli kara waayeen inay South Africa oo aan muslim ahayn oo boqolkiiba 80 kristaan ah madaxweynahooda iyo shacabkooda iyo baarlamaankooda oo ka hadlay arrintan oo diiday waxa yaray yaabkeeda leh dawladaha islaamka ah oo tirayntay leeyihiin bulshada intay leeyihiin iyo awooda hayaan inay ka hadli waayaan ka gabadaan oo ay ka hadashas dawladaha Latin America oo dhammaantood muslimka ku yar yahay oo qaarkood xilka u gooyaan in hadan waxan biyaad wax loo qaadan karo ma Soomaalida inkastoo la maanta tawar dhaqaale ee ciidan oo ugu horeysa xaq ay kor jirtaa lahayn haddana qalbiga iyo niyadda waa kala jiraa dadkana dulmaayo dulmigooda asigu gardaran yahay waanu garab taagannahay Falastiin inay hesho xorriyadeeda falastiin inay xuquuqdeeda yeelato waa garab taagannahay waalidkeedana u hortaagna waxaa kaloo xusuud mudan dagaalka 14-kii Suez Canalka markay falastiiniska iyo ingiriisku soo duuleen masar shabaab cabdi naasir oo markaa xurdi lahaa in madaxweynihii mareykanka bariga joogay madaxweynaha Roosevelt inuu diiday inay weeraraan masar mareykanka ingiriiska iyo mareykanku sidaana uu national ku noqday ay masar leedahay Suez Canalku maanta madaxweynaha jooga Biden waa kii koowaad iyadoo dagaal ka socdo Gaza mahduud carabeed dad meel ku oodanoo rusheen oo garacayo waa madaxweyne koowaad ee yimid ee isgarab taagay Netanyahu ee wada haystay halkaa kaga wad kiin waxa ka dambeeyay Ingiriiska prime service waxa ka dambeeyay kima Faransiiska maada cadaaladda maada waxa ay noo sharxiyeen maada xurriyadda maada xuquuqda waxa la yataa idinka soconmayso podcast aan gaadhay ilaahay waxa uu rajaynayaa guul inay Faransiis xurriyadeedu hesho muslimkuna uu guuleysto ciidda muslimku soo dhaweysay waa ka soo jeeda aad iyo aad baan u aragtaan waxa taa waa adkaynaya waxaan ku karan karaa waa tuuga duco iyo hiirada ku karan karaa mid kala halmay sidee loo sharxay taliyahood u sharxay iyo xafiiska hawlgelinta hawlaha ay qabtaan sida ay noo sharxeen iyo hawlaha dhibaatooyinka ka qabsada waxaan salaayahay aad bay ummadii moogtahay waan idinka mahadnaqayaa qarankuna waa idin u yahay tabari waxay naga reebtay booye waxaan kala harimaayo waan idin garab taagay intaa waxa dheer markaan ku soo noqdo briiska iyo hay'adaha socdaalka waxaa jira dhibaatooyin hadda markii 33 sano ay Soomaalidu maraysay dheerahad dadka ku nool Soomaaliland
waxa jira dastuurku wuxuu leeyahay qof kasta oo labadiisa waalid ku noolaayee 26kii Juun Soomaaliland wuxuu noqonayaa muwaadin Soomaaliland. Lama sheegin diinta uu haysto, lama sheegin midabka uu yahay, lama sheegin beesha uu yahay, qof kasta baa dheer. Waxaa jira dad sidii ugu nool Soomaaliland maanta oo carab leh oo hindi leh oo soomaali leh oo mar kasta ay dhibaato ka haysato si ay u noqdaan ay u helaan kaarka dhalashada. Xafiiska immigrationka iyo wasaaradda daakhiligu waxay hayaan sharciga lagu noqonayo Soomaaliland oo ah qof kasta oo lagu xaqiijiyay 26kii Juun inuu halkan nabad Soomaaliland ku dhaqnaayeen inuu xaqiijiyay inuu dalka tago. Maalinta waxaa la kulmay qoys hooyo meelba ayeymka iyadu iyo inanteedii iyo inankeedii kale oo intuana ku dhasheen hooyadu 26kii nooleedba inanteedina waa joogta meel kasta way dhoofto meel yurub iyo waxa kasta kasoo hesho halkan digtoogu ka dhistay tiyaasi la sheekan la way joogtaa carruurtooda la way joogaa dhibaato waxay ka haystaa marka ama iskuulada codsanayaan ama ay dowladda hoose codsanayaan baa warqadir u leeyahay saa darteed dadku ma yaqaana sharciga uma garan karaa wadada loo marayo laakiin waxaan jecelahay in miidiyaha looga baahiyo wasaaradda daakhiliyada arrinta ay ka maamusho dadkuna ay ka jahan baxaan sida u soo marayaan wadanimadooda waayo dee waa dulmi weyn saddexda oo isku dhalay dalka oo sharciga dastuurka haddii loo raacana wuu ogolaanayaa in ilaa hadda aanay garanin iyagu wadada loo soo marayo taasina waxay u timid dadka oo sharciga aad u xun tu labaad oo arrinta ah dalka si loogu dhaqmayaa xeerka jinsiyadu wuxuu sheegayaa qof siyaabo baabudan ugu noolan kara qofka dalka maal gashada ee hanti badan ku leh xaq wuxuu u leeyahay dastuurku ka sheegayaa qofkaasi inuu helayo hadduu intaas sano jooga ama saa uga maal gashay dambi la'aan dalka inuu helo maxaa la deegaan joogta inuu dalka ku noolaan karo oo weliba uu sheegayay dastuurku inuu la xuquuq yahay qofka muwaadinka ah marka laga reebo cod bixinta siyaasadeed doorashada mooye inta kale inuu la cod yahay ayuu dastuurku sheegayay. Shuruudahaas waxay nooga baahan yihiin in loo baahiyo dadka oo la baro oo wasaaradda daakhiliga iyo wasaaradda isgaarsiinta warbaahinta iyo jiraadka iyo wasaaradu ay u sharaxaan dadka sharciyada jira oo aanay noqonin dadkiina inay dulmaraadaan sharciyada aanay ka warhaynin inaguna loo baahnaa taa waa xusinaya. Ta kale geeska aanu ku noolnahay Afrika waxaan isku raacsan yahay inuu Ilaahay ka dhigay meel aad iyo aad muhiim u ah isu socodka caalamka